magaalada muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacay dil markaasi loo geystay wado mooto bajaaj oo ka dhex shaqaynayay gudaha magaaladaasi sida warkan inoogu faahfaahinaysa wariyaheena asma yaasiin cismaana askari ka tirsan ciidamada canshuurta qaada ee loo yaqaano milishiyada ayaa darawal mooto bajaaja ku dilay iskuiska sancaya magaalada muqdisho dad goobjoogayaal ah oo la hadlay sum news ayaa waxay u sheegeen in dilka uu ka dhacay bartamaha iskuiska sancaya islamarkaana askariga ka tirsan ciidanka milishiyada uu geystay darawalkaasi sidoo kale waxaa la sheegay in askariga dilka geystay iyo darawalka mooto bajaajlaha ahaa falka intuusan dhicin muran uu soo kala dhex galay labada dhinac ha yeeshee markii dambe uu rasaas madaxa ugu dhu isagoo durba goobta ku geeriyooday isgoyska sancaya magaalada muqdisho ayaa waxaa haatan ka socda bannaanbax xoogan kaasi oo ay dhigayaan qaar ka mid ah dhallinyarada kaxaysa mooto bajaajka iyagoona aada uga soo horjeeda dilkii loo geystay darawalkii waday bajaajta laba habeen ka hor ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya uu isgoyska sanca ku dilay darawal watay mooto bajaaj xilli halkaasi uu ku sugnaa